واتهاي داو هل كاد نغلا سعطان و كغرنكا کا غران کا سوماليات سيدو كلا واحاد نغلا سعطان قودهان ورباهين تا دولد وحامان تا سيدر رسمي اه ufurmaya shirweynaha culimada soomaaliyeed oo si toosa ugala socon doontaan guud ahaan warbaahinta dowlada telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo radio muqdisho codka jamhuuriyada soomaaliya iyo guudahaan warbaahinta dowlada shirkan ayaa maalimo ka socon doona magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya oo haatan qabanqaabadii si toosa u soconayso waxaana la filaya inay furaan madaxda qaranka soomaaliya oo shirkan ka qeybgeli doona ujeedada shirkan ayaa lagu tilmaamaya inuu la xiriiro sidii loo midayn lahaa guudahaanba afkaarta iyo ragiga

goordhow xaruntan eh, eh, shirweynahu ka furmi doono yimid ayaanu wax ka weydiinay ujeeddada shirka waxayna warbaahinta qaranka ay u sheegeen uh, in aragtida ugu weyn ay tahay in la mideeyo afkaarta culimaa udiinka soomaaliyeed uh, um, maadaama dhibaatada dalka ka jirta ay tahay fikrido guracan oo dhinaca diiniya oo si qaldan loo isticmaalayo khawaarijta al-shabaab ay isticmaalayaan taa oo ujeedka culimaa udiinka ay ku tilmaameen in hadii la mideeyo afkaarta culimada soomaaliyeed wa badan loga gudbikaro dibatda dalk kjirta aari ulimaaudiinygnu la hadalna wanoo sheegee in hadii dowlada federaalk somaalia qudheeda ay fahmto ahmiyada ama muhiimada ayleeyiiin culimaaudiinka soomaaliyeed in la midey inawoodooda laga fadesta taasia horsed in guudahaan meesha laga saaro fikirka guracan ee dalka somaalia kajir dibatooyin e, lagu hayoshacabka soomaaliyeeu guma kooxaha khawaariijhta waxaa la filaya goordhow in si rasmia uga furmo